السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسودو شانل كي أيام قب دون وأمريكا ليس كسودو نقد ونكسن يموقال كلا سب فضلا هداي وسب تهاي سودو سبسكرايب إيسار كمن نقص حبتي إذا دوري إلى جوكتنا موقال كان لايك إيسار وأنا ما أتسنتي إذا ما ولا لاكو حين شانل كي ميل والبوعد جوكتين وحن إلهي من كير جينيا نبط يا عثمان إن تكون ولا تان سحبت وسب كسود بيرت شانل كي جنا وحن لايك قم فرن كسودو واجا شانل كوا شانل كينا وأمريكا ليه موقال كلا سب قصة دي كوسر oo noomari si qayb tiidi intaan qasada ugu dagelin hadii shan qar aan maqashiin dabaq guriga ugu dhagan guriga ku sii dhagan ah ayaa la dhisaaya oo dhismo ku socda marka igu dul qaata insha Allah shan qar hadii ay imaato wax waaye gurigan aad dagan ah iska qeyriisay aan faantiin xaglaamiya ka saaran inta shan qar marka dul qaad muujiyo insha Allah qasada kowsar waxay noogu soo dhamaatay qaybteedii ugu dambeysay inkasto gabdhaha qaar ay dhahayn nin abaal ma laha war nin aayadi ilaahay soo dajiyay hadii uu ku dhaqmo macneeda ma ahan inaan dhahno abaal ma laha abaal ma laha waxaan dhigi karnaa markuu ku bahdilo ku abayuso xataa nimanka qaar sida ay wallahi suubiyaan oo aan anigu arkay maqlay gabar kale markay guursanayaan inaysan xaaskooda kala tashan in maxaalad ah isheg bahdilaad ay ku hayaan masertir aysan siinin in duruufti uu las ay la soo martay ay maanta xooliisa ka gaajoon tahay waxaas ayaa abal daran la dhigi karaa laakiin ilaahay aayadiisa oo ah ilaahay inuu afar ninka u baneeyay hadii uu deeguursado laguma tilmaami karo anaga hadayno banaanaaleed shan iyo lix midaa gabdhu waa guursalahayeen marka qisada kowsar meesha ay ku biyashubato ogaada markaas ninkeedu abaal ma leeyahay ma abaal darana markaas isweydiiya gabar walbaay ogow ninkani hadduu kula guursado inaysan sheekadu ahayn inuu yahay ninaan abaal lahayn ha ka soo qaadin bahdilka iyo unbaa lagu tilmaami karaa iyo inaa xooliisa ka baahan tahay abaallaagu inuu yahay adigu yaana war idin ku daalinine kowsar markay biyaha ooliyada iyo caanaha isku qastay ay hooyadeed gurigeedii ka degatay eeraboorkii laga waday ay hooyadii ay tiri horta seexo waayo dhowr habeen ma aysan seexan ee kaniini hurda la siiyey ee hurda aysan ka soo dhicin ee gabadhii madluun ay sagaashan ka tahay ee ilmaheedii laga ilaaliyay ee ilmaha kii ugu yaraa laga hayay tii ugu yaree laga hayay ayaa waxaa dhacday in markii dambe hooyadeed ay tiri minii la yaabay yaasiinka in gabadhii la bilaabay in quraan la saaro xoogaa ay degtay kabaxdii ayaa waxaa dhacday mar alaale iyo markii ay soo miirsatay inay tiri hooyo haddii la iga naxaayo oo waalidkay aad tihiin waa ininkaan la iga furaa hooyo waxay tiri gabadhay dhagayso aqli xumaa ku hayda shaydaankii ayaana geesaha oo dhan sidaa kaaga hareereysan waxaa suurtagal inaada si aqligaysan u fakarayn indhaha fakala sii intaanoo caruura intee geyne weli gabar yaraatahay mustaqbala u baahan tahay ma isweydiisay intaan naag jiidaysa mustaqbal dambe rajo ma ka yeelane faaraxoo dhan ay tiri feeraha ha isku duma ma dhigi kare kanaan u nacay ee faaraxoo dhan mowdu xum haddaa kaaga nin xun ka soo qaadee sidee rabtaa gabadhaydiiyey keliya waxaan rabaa furiin wax kale oo ii qorshaysan haba yaraatiye malahan naa ninkaagii ma oga hadda inaad ka soo tagtay ee see wax u wadaa markaan wixii joogtaa laba habeen taleefanna maba laga qabtaba ma aha ninku inuusa soo wactamin ninku waa uu soo wactamaa laakiin naagdee lala guursaday halow la soo yiri horta mid aa isweydiino anagaa isku soo noqayna waryaada su-aalaa idin weydiiyaa ani xataa waa ku jiraa haddii ninkaagu uu naag guursado habeenka koowaad uu ku yidhaahdo soo bari ama uu toddoba galo toddobada asuu ku jiro alla xanuun badanayey alla xanuun badanayey allaaboo toddobada asuu ku jira haddii uu inta ku soo waco ma bariday inuu ku dhaha uu rabo allaanina waa yaxyaxooyaa taleefanka ma ka qabalaheed bal gabdhow maanta bur iyo biyo ah u kala baxnee taleefanka ma ka qabalahaydeen ani warka haddaa idiin hormari lahaa yani dadka qaar ahay raac iska aha mogta oo ra'yigooda aana raacsane dad saas yani dhaqankoodu yahaa jira qofku ra'yigiisa uu ku kalsoon yahay ra'yigiisa kuma kalsoono
وحسو سار كيسا كوما كالسونا وحقبت كيسا كوما كالسونا قف كان إنو كضاي ضايدو وجعليا والله داد ساسي هاجرة أستغو لغيا مغف كاس إنو كوحتر بدني هاي كوحسو سار في عي هاي هادا نسقة بالنفس وحلنا هاكا مخان مركا هدي ننكاغو يا وكويرا صبري وناكتي كلا آدو وتضبا قلو تضبا دا انتو كجري إنو كويرا باي أذي الميساتين تلفك ما كغفله بل قيبت كومنتي يغو سو قرمانتا اسبرني اني انا مركا كومنتي دي نو اقري والله ان راي جينا ان راي دول سارين من اللي هي دريعاداس راي جيغا هدا واي دخ غوخويا قيبت كومنتي سفي عن او سو ودا جواب ولي هدان كومنتي اقرين حتى يعني ادون قرين ما انت سو قر نينكا ها وافي عنهاي وعبر لي مريلات مس بلايا قصه وعطاي فارح فير وين حورها تضلوا كجراي تضلوا كدحد ما مكو يرا حاضر تاضي صوعي بلك كديشي هاي صوعي ساس ما ديليت قيبتكم تجي مصاخر انا انا فيديو غا فيديو غيغا انا قصير حكتو ان اني كسو جواب رايي انا بدلين سو مرك وخي تري او فارحان وا او تمي لب اسمه ودينيسي عرور اي هويدود دي اميش كسو جوغي وا او سو تمي هذا الصوع تبع ساسا انتو فيري يا ريت البلايا كصوع ذي لامبركيسي عم بدي بساهي ترعيل انا يقعن بعدين قران كمرك اللي ساري دجنان ايان دري ما يتري تدبدي بري وتدبدي كجري واي ودماتي غورغي هو اذا اسكجوغي هو يو يا بريال ولا يغو غوبتي اي ديالا اي اماده عقلي غنايا ادي غالي دهي نايا شيدان كيوسون كحكومين أخلقا أذيغو ننكان ناكتو ميلي غاريدو مياد اكتهي ننكان دهبو كو قدي الدونيو كو قدي وكتنارتي تري لدقنا هاي لكن وكتنارتي انتو اسيه اقو مفلنا كبعدي أساقي اياها دي مرق الالي مركو تدبادي كسوا بحي تلافن كين لغا قبواي قرقي قرجع إن عيسي آلي يابا هي قرقي كافور عيابا سكتور ليرا يابا كحراني مره راب لغا سوو تغا درسكي وويتي هبلاي ما جوقت وا اي بخدي كبر ان اسكو فيقنين ايا وحان كو اريي تي هبلاي وا ان بخاي وحانا اادي هويده iyo gobolki wa an soo gudisana way ogeyd ninkii uu na guursad ana intaasan ka faa'ideysan ana jabkay uma aan sheeginay tiri gabadha dariskayga laakiin waxaan ku dhahay wa an soo gudisanaayo halkaasan aada hooyaan waqti kula soo qaadana baxdeen asagii markaa dariska duu weydiye wa ay baxda weydiye aad hadayaal soo waca هوي وصوع قرنا رف هوا قبل إيه ما أركتين ها قبل إيه وأنا أركني وأنا إيه نلشوك تاي هبل وورك كين سوح وضع هذا قبل إيه ومظلون وإحنا أحسنته محيكو قنع ذا قبل إيه اللي والدك وحشوا هيا فرين مش هيك رانة قبل إيه وقرع أحسنته تلفك إيه قبطو أنا قام مثل حي صناعي وحول بنا سو ربت ودعاء يعني تلفك إيه بلا ببر ستح بري كمان قبل أرسع عيري تين أنت ما سيت وقري هن الصوع عن نعلك وقول ويسي لتشوك نعكت عدورتي أنا قا أنا ما ناك هادورتي أنا ما كان هوي أبي حيتر دقنتي أي هدي نينكا أذو أكو بوقت ناك تفرصة سيه مكت أنا يا أقلي يا لنا يا نينكا جسي أقلي يا سمسو لو أنا علم متي ناقو أنا تو تطبعنا لسديت لا له أقلي يا وعرور عمل هاد رقمي غير كأنا خو ناك تني يسون أجان نينكا إندي أتك برصتي أسقي وحنا كو إيه تري أريا إذا جيسو يا ويلك هبينك أنا قا محل ده هايشك عاد يقول له يا باي حد هناك تو تكتب حجر أنا هوتيل عجيفة هوتيل عجيفة أنا تلف كان يوجر يوجر ما يجي آمنه هي تري أنا جسيد ويشرف على درتي وقيمه أنا أكتيس يقول له يا هاي من كاسيفينك وأنا يقول له يا هاي هوتيلو جيفة جر أول ناس أقو أنا جمر كون جمر قيني هاي وشقاده كبرته أما إدت شير عيان وأجيب فجر هوتيلو هوتيلو وأسجل في الكيسة شراكة كلية أنا كوا أكل كعذو ووين كمر كان بعدين مركا هوتيل هذا ما هينو الملك ولايه قريه انت كريستان اي مالقشتان اي سير كريهان اي اقو قاب هوتيل اهان او كريهان اي دبقه داس اصغو مالها بعدين هوتيل كيو دقا وا ايغا سو شاكيا وا اي مسلحا او دنبينتي وحال ايغو يري شلانوس بوس ما كوغو قري بوس انا كوغو قرو ايان ديار وهاي وا كو جعلهاي حاسكيغ ان جعلهاتاي سو نقواريه ناكتا مو شاكتين عن مخانهاي ما انا او شاكين مانا اي قرشيسنو إن أنا أشجع صار ذو إمامًا لهن هبين كي مركات الضباط كسوة بحبة عوريا هالكاس لبه هبين حتى أقول دريتري عر عو يهبين ذنبه ناكتي آت أنا هذا اللي ربتي دريا
aad hoteeladii aadi jirtay hoteeladii uu sidii ku aadi adigu yaana war in ku daalinay hooyadaa waxay tirinaya ninka ka badbadin doqon ha noqon halahan ka badan wariga daashan qarta halahan ka badan hadaan ninka ka badbadisid waa uu ku soo tufanaya ee orodo aqli yeelo ilmahaaga aruurso gurigaagii aad hadii booskii la igu qoray abaay inta jidka jabi ku soo dhahay tigidkii la ii soo diray kii aan ku baxay la ii soo diray aan waxay tiri waa ku xujeeye aan imaadoreya aniga maskaxdaad igala dagaalantaa inii dulli allah ku badi waaye adaa maskaxda iga jiirayo waa igu riday wax ma kuu sheegaa tigidyada soo dir waa uu soo dir waa aan soo noqonay baa u raaceynay ama diyaarad raaceynay markuu noo soo diray gurigeeni ku soo noqonay abbaayaan war kugu daalinine yaa masirka lagaa dareemin ma maqli jirti lacagtaydii dahabaan wada gashta lacagii wuu isiyadhan waa dahabaystay xataa tigidka lacag uu igu soo daray waa dahabaystay waxaan go'aansaday ee tiri maadaama ninkan uu reer kale guursaday dee biil iyo adduunyana laga rabo in anigu gurigan uu ii ijaarnaado laakiin 200 aan iska kasii ijaaro ilmahayga iyo anigu 300 waa nagu filan yihiin 200 lacagtoodana in aan anigu qaato ma ahan inaan asaga ugu danaynaayo inaan anigu qaato ayaan go'aan ku gaaray laakiin hooyo waa iga diiday waxay igu tiri biri waxaa laga yaabaa inuu si kale kaaga goostee naayaa ha ku dhaqmin sidaa ha samaynin ee waxaad yeeshaa 500 ha kuu kiraasnaata maya ani waa u wacwaa ila fariistay ila inaan kacsan oo la qirab uu ogyahay horta wuu iga baqaayay tiri markaan sagdhan cabsi uu dareemaa markaan wanaag ula dhaqmo wuxuuba leeyahay tiri allah kow sare naa kulkululaaheede ama balaayo iyo qoyshi rabtaa ama balaayo soo maagantaa ya oo idhahaya tiri bacdeen balaayo kuuma soo maaganiye adigu waxay tiri maalinkeedu u tagaa maalinkaygu u yimaadaa habeenkii soo bari markii la yiraa nabaday waxaan go'aan ku gaaray tiri inaanan jeeq ka daba dhihin markuu baxo nin ma rabtaa inaa agtiisa boqorad ka noqotid naag maalinkuu kula guursadanayaa ha ka daba yuu yaasin ayadii ninkii iyadoo inta xali soo micsalaamayey ayba ii bilowdaba inay soo wacdo qararaf qararaf ay taleefan soo siido maalinkii dambe soo fadhiga fadhiyo oo naagtii u sheekeyahayaan arkay inta ku haaday oo taleefankii ka dafay aan iriyay tiri yaa weyle meel intala fariistay naagtaas haddaad gurigayga kula hadashid aniga adiga waa kala dhammaanaynaa intaana waa kuu daadinaa iyadoo ha kuu haysa wareyaah idhegayso akhlaaq iyo edab uma arko in gurigayga naag loogu sheekeeyo wax ma kuu sheegaa albaabkaas markaad ka soo degaydid waa in naagta taleefankeeda uu kuugu dambeeyaa sakaraad hadday tahay ma aad kala hadli kartid gurigayga aniga hadday 100 wiil soo wiil wiilow dhalaa wiilow dhalaa soo wiil inaad dhashid wareyaah laguguma darin naagta 100 wiil hadday kuu dhasho ilmahayga adigu waad dhasho waa wada kartaa laakiin gurigayga inta keenta ilmahayga ilmahayga isbara ilmaha waa ii keeni kartaa laakiin naagta no may maqlay wareyaah ima keeni kartaa haye laakiin marka qaar wuxuu idhahaa fiiri waxaa soo xumaana maxaa waay marwadi koowaadaa tahay reerka inaa adi isku dalwadidaalo ariga naagta maanaa kula qabo mise adaa qabtid anaa qabo stop maxaa igu qusay ani naagta imaansheedii barashadeeda iyo maanay wax iigu darsan yihiin mise aday wax kuugu darsan yihiin wareyaah anay wax iigu darsan yihiin stop aniga iima keeni kartid bacdeen say sidii u aheyd wuu ila saxiixe wuxuu u yiri ballan waxaan kuu qaadaa inaanan kuu keenin meelaa taaganta keenin taleefan dambe ku hadlin aniga arrintii aan waxay tiri hoosta iiga xariiqan habeen habeenada ka mid ah show ninkan waxaa loogu sheekey jiray wadnahay jiidma waxaan walaya inaan walaca aase wuxuu u yiri taleefan intuu soo dhaca ma ku hadli karaa ayadoo xanuunsan aan ka soo tegay ha dhimata hadday doontee deg deg albaabka ka deg ku hadal haddaad doontid banaanka banaankaasuu la aadaa markuu soo xaroodana fiiriyaayn bataatanba waalidii walaal ma laho wareyaha wacto waaye adi waa karkarowsaa adi waa isbedeshay adi saandhan ma kugu ogeyn dad maa kuu soo aqliyay cid ii soo aqliyayda male aqligaygaan igu filane stop wareyaa bacdeen maxaa dhici doono waa la jooge jawgi juuruu noo noqde gabar iyo ninkeedoo south africa jiro oo aroos ah ayaan gurigii ka kiraystay gabadhii gabar kaala aragayo waxay ii noqotaba ilmahayga habaryar u noqoto wehel ii noqoto qaraabo qansax aan noqonayo gabadhii aan soo dejistay
بعدين قلنا فريق لقته قلنا جيف لقته قل كفر لقنا بحاب إيسي حنا يسيب أو أيد أي أمرتي ما دامني كده وسكم قيني هاي لبك برضو أنا وعند علي أيه وحي لقنا عيني تري شور ديال خاصة مرك مرتود إنه إما توكله هدو جرجن ويراد أنا جمر كان العقل يبصو جست جاني كان واركمه إنه حول بوك سوكتو بحاب بكون فكره يا جناسي يا دنيو إن أفر تعباي إلّا وانين بني آدم بريو متكره دنا كينا هاي نقالي سيدي كو آم عيني كان الغلا هذا وحي وقت كويس قربا سيدي أنا جو وحي تري اسكو قبلو نرش معقول نو نقطي شيدان كي اسكن ناري وحي تري هو يدي العقية دون كي وسي وقف إيديه دكان كي وسي بلاليه هو حتى اي تري العقد وأكو جو شقينا دي العقد الإيميل قليه نرش كال عرق اي تاني كان العقد صاي وجو شبو ناكتينا إلا إلقبو هذا بشيء جي سيدبا نكين سفر سفر عب وبلاودي سفر دي سيو هذا مركو أنا جا نجا سفر أيده كسو دجا أيده مركو كسفر أنا جو نوسو دجا حاجة أيده ساعتها أو شنب لأي كسو وريجتة أيام مال مال ما هكمل ذا جبري إيه إمتى جبري ها إيه إمتى أنا جا عدان ناقو ينو كل واحد جرتوا أنت عصارور ولا شاء هاي فركو ذي فرع ذي كل دت كده وعن كسع نذا نسكو في عنينو المأذير أيهين أي إمتى ناقوسر وسي وشكي دوين لقديدي وران كو هاياي سو دو ويتر ودنا الله كو هاي هيه وركا اي هيد مخاواي ناغت لو لو غورسد مكسي انيغا الا يومنا هذا ناغت لو لو غورسد مكسي ايتري انا اروس كو سو اركاي ايدو ايغو اركتاي لكن وجيغيده ما خيف ذكري با انغو او وايو قفكا ماركي لو ييرهدو قفكاس وا قفكاس او لو اشارو اياد فهمي كارتا موغتو قفكا كو سو دحا لكن ملايين قفود اركتاي مياد قفكا سو دخ ساري كارتا waxay ugu tirinaa gabadhu arooskii aad joogtay moogeed aroosyada ugu dambeeyay cida ayay deenaagtu joogtahay oo heblaayo walaashiisa ya kiblaaya ayaa u qaban qaabiyeyo waa gabadhaas yar waa gabar gabdhahan 20 ka hada galaya haye mid kale aan ku haayo ma ogid tan marka tan ay ugu taqaana aroosaday aadaydo dahabkii iga qaadata diracyada iga qaadata een qaaraan hadii lagu soo qoro waa gabar garoobo ilmo haysatay waa iga qaada ilmo haday ka caana la aadaan waa iska kaalmeeyaa waa gabareen aad isugu fiicanahay ayda laftirkeeda aad qof u fiicanay ahayd marka umulo waa ii ima jirti adigu waa isdhexgalne waxay tir war ma ogid naagti waa aan bartay aniga meel walba oo guri lagu sheego waa aan galaam hoogtahay naagta ana todobada ka bixiyaa ha ana todobada ka bixiyaa ina adeerkay ana todobada ka bixiyaa bacadeen haye naagtu waxay igu tiri naagtu say u taala aniguna adiga waa ku amaan waxa la yiri ninkii warku keeno asaguna war uu ka qaado rabaa haye aan ilaahay tiri waxay igu tirna war ma ogide naagti naag hiblaaye kala ah ayaa ku soo wado oo ay raadiday aniga xooga fagfagtayda ay u bagweys waxaan lagu yiri tan iyo kowsar way isku fiican yihiin marka tii hiblaaye eedo marka qaar ku imaa jirtay haddii ina ku keento maalinka ku keenaysana waa soo ogaa doonaaye naagtu waa naagta oo maxay iga soo doonaysay si igu imaane waxay kuugu imaane ani markaanay tiri la ii imaanaayo gabadhii ayaa ninkeedii South Africa u watay guriga ila deganeed labadii qol way ii banaanaate waxa la igu imaanooya in la isaga kay dhigo iska ilaali salaadan kugu dukanaa iyo guri ijaara raadinayo iyo iska ilaali inay wax ku hoos doogan yihiin laga yaaba ani waxa la igu imaanoya labadan qol in la isaga dhiga naag aroosa oo gur raadinaysa wiilkan iyo gabadhaana saaso kale inkastoo dad aan aqaan ay ii keeneen hadana saaso kale ayaa guriga loo soo raadiyay aniga marka waaba la ogeyn in labadan qol kireysto ha iimaanka ay laadee iimaanka inta uu qodane gurigi ay wax si kale kireene ninki ay waxa istiri way ku qafiifta moogtahay haduu naag kula guursade waa inaad dantaada ka raacatid waa inaad yacni lacag ka arusatid labada qol lacagtooda ayda qaad naagtu way ogtahay waxa asmaan ogaa may naagtuna waa ogtaa kowde wax wax u sheega lama waay dadkaana iska ilaali ogowna maalinkay ku imaanayaan anaa kuu soo sheega saas miyaha waayahay aw faar xabeen uu ii imaado aan iriye tiri soo dhowow sheekadiyan waxaan uga soo bilaabay tiri hoose hoosey si uusan ii fahmin waxaa maagana waxaan ku iriye tiri dhegayso naagtaadu aniga nolosheyda inta ka dhiman lagama yaabi inaa afaarakeeda galo naagaha qaar moogtaa wax walbaa ka suurtoobe suuyiri maxaa ka suurtoobo waxaa ka suurtoobe inay naagta weyn u imaadaan anigu naagtaas raadkayga meel aan taaganahay
هدي سوي استاكتو كوان كسينا غريكي انا دي سوي استاكتو كوان كسينا سوين تا يابو يريا او غريكا حاكا سو جريكا سو دوني ناميت كدقو قل هدي غريكا سو كشو انا جاوي حان اوغا لك اسي وحما اوغو نين كان انا باندينو يو ما با اوغا با ساسوا يبا وحاويري قفكي غري اسلاميت سو غلا وا اي بختيي متاسا اسوي دين له غريكي اماهي نا غريكا دا اماتو اي بختيي عمل وجيد وين إريتري قبل يوم واحدة نعور مال إيه ما هبري بري دم بري بري دم عيد يوم بكشكي إريتري نعيد لفترة كم ما بدأ بين إيسودي مالك دم بين تيسو واحدة ترفيري نعند دم بكوما صعودة غرقة مالك هاس يا مالك هاس أي ناقي كوسو صعدان أي هدا بقو سائريا ما ناقتي عند ش عند هذا قديم أنا عند شرارة وضطع وحين ربطع اللي إني وجه جاجا ست كفول كفول إني وأركته ومحيك فلي وجهيك بحال يروي إن الشريرة تاع لكن مركي يقولك جوكتو وناق در لوبن إيو كسرعته مركي وحي بتاعن تعب ناقته بحال يقول مركي يقولك وده جوكتو سيد إني يعني محال لها إيش إن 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 ناق أو ده يقول كده جيف كوجي تعمل يعني در لوبن إيو در كده لجن إيو در خفيفة إيه قشطة نك سيد سوق قرحيه أن سوا برا إيه بتاعن تعب أي أكتي جوك سوي ذي حالي مربي عيب لك ولن تاع way haya iriyeetir way baray balse aan u libistee si ay libiska iga jakinto ii keen baaxdeena ii imaato waa ii imaadeenay tir ayaane aniga koo sara bahal surweela anti isku giijiyay oo waxay tir funaanada jirka ii surweelka jirka aan dab isku siiyay aan bahal baatiya aatana waa ku ee bahal baatiya aad uga kor gashtay kareemkayga سريد مدعك بدي دق إسكوسيي جبده إيه شقيسة آن إريه ترنايا كشي أو برك الوفي داي إيسي دياري آن وحي تري كلابات صدي فلي واكلاب بدن يالا دي جري كلابات صدي آن وحي إريه تري فيري ناغا إمانا عيو ناغا سدي إمانا نوا غراء دونا إيه وحاد سو بدا حدي لعلا إيه وحيوك بدي دو كوركا كتو نايا آسان دان وحي إسلا بسباس ما تبتا ee ma ku shubtaa sadan isla naam kulal minkeeda joogto waxa la yiri miili baa xeelada he fulaynimadan iska daay naagtu mar alaale ee markay ku imaato kasho ku gala wala joogay tiri maalinkii hadde anoo sidii u giijaysan oo diyaarsan oo faarixiin u gurigeena ka tagay yaa oo ayadina uu nabdeesto xala ma bariday uu jidka ku sii yiri oo quraacdu anigu siiyay ahad waxay tiri anagu quraacnay oo anigu aan dhararaayo oo gabadhina i hagaydo oo meel dilac bilaash isaga cunaayo koob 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 albaab kale isoo sii haye koob koob dil isoo sii inta meeshi ka booday oo jikada galay aan gabadha waxaan ku iriyay tiri baqbaq gurigeena baqbaq saas loo qaado laha ka fiiri gabar kale oo diriskeyga ahna waa aan sii diyaarsaday كفير وغرقة إنا إيجا جوك تايو قدها قل آئري شاكادر واو صلاحة ناكت إي إماها هيدو وأولوغا باد صدايو ناكتو حان إسرامي ناكا بادن وضطا لكن تيي وضطاي بعدين كبادي بغبغة دي كفير دي تري لابا ناغو إن الشريران واي تيي إري تري نايا مكولا هل ينها غرقة متاقنو بعدين إي تري مر ألالي إيا مركي آن هوب صداي وآن إري تري aan eriyay tiri alla ile naagti waa aan eriyay tiri kafur waa ka furti salaamu calaykum waalaykum assalaam gabadhii iyo anigiiba isla soo dhaweyna gabadhiina ganjeelkiisa u sii haydaa gabadha waxaan ku iri mar alaale iyo markay ganjeelka saa u soo galaan qaraf furay hoosta u sii wadataay iigu sii bacdeen dadkan shaki iyo waxba kuma jiro waxaan ila waxaan la socoto gabar aniga i taqaano oo dimaashidee sawa oo ayadaba yani wadato yaa seeta taas marka aniga isakay qarimeeydo heblaayo oo qof kalaan bikuu milay codkeed yahay hore ka fahmi ha aniga waaye seeta ma fiicanta soo dhawo maanta waa soo dheeraatay inta ka imaatay gabadhaan ayay ku tahay gabadhaan waa gabara isnaqaano waa naag dimaashidee heetir ase aniga rabtaa inay naagta gurigeega inta keento gurigeega la barsho waxay rabtaa ay tiri
diri casago ilaa hadda baatu ilaa inta ii jeexan emina islaayada tir soo arag aday rabto inkastoo gabadhu igu tiri labisi adduunyaan ka baraa naagta say u labisatay aan arko ninku waa jecel iyo waa ii diida aragtideedo ninku waa karo waxaan eriyay tir goormay miseeray bilba waxay tiri ha bilba yaan dhihina shan bilba ma joogtee goormay miseerku galay adoo yaa warid ku daalinina laba gambara u fadhiisiye aan u dhigay laba gambar markaa u dhigay waxaa lagu yiri guri ijaara ee gabadhaan rabtay waa la guursan rabaa gabadhaan ma la guursan rabaa waaba gabar yare aa iska soo jira haa yaraan ma jirtee xilligan gabdhihii 17 toban iyo lixba horey ka guursadaane waaba saanay ku daahdeen aasaan iyo tirabaayo warkaysii adiga ma ijaarka raadinays sidiina codkeeda aqaanay tiri ilaa fuligoo saas ogey ay sun xuus ay la hadashaa haa guriyaan raadinay aasaan waxaan ku iriye jiri guriga deedada iga kiin soo hormaraye waxaa suurtagal ah in oo maxaa la dhahaa aa soo daahdeen macnaha waa soo daahdeenoo ciddas waxaa suurtagal inay gurigii inkastay qabsadeen oo lacag ays ii shubin laakiin haddana annagu noo xiraya maya saas yacni haddayba ku dhaheen ma aha inaa annaga noo xirtide annaga lafirkeenna waa fiirinayne labada qol oo kuu bannaan ma fiiri karnaa ayadiyaa soo booday aasay tiri maya anaga gurigan kaa aqaane waa caadiye baxdeen jafa inta qol ka iri aan iriyay tiri biyaad u soo shub aasaan wax yar ii kaadiya qodiya gudihii inta galay aan gabadhii dariskayga sii ballansaday aan irinayaa haddaa naagaha ku bilaabaahe yaa ii ogow tan kalena hadday daqiiqad dhinaciga tilaabo u soo qaado ku bilaaw ayada gabadha ii shaqaynaysana waa gabar xoog leh gabar reer jawharahoo hadday kugu fadhiisato aanba lagaa kici karin waayay tiri anaa labadoodaba isku darayay tiri tiri mahalle aad ka shakisantaha labadaba anaa isku daraaya bacdee aan tii waxaan ku iriyay tiri heblaayo kaalay qolaha inta geliyay aan waxaan iriyay tirinayaa iskiifayahay kalaabadaa oo qashiimadaa seenayaa anoo codki dheerayahay ilaan guri waa igu nabal muuqaalka laagi saar laabo laabo orod muuqaalka laagii soo saar yalla faraaka shaqaysii iskoobadheer indhaweyn meesha waa iska soo iskoobadheertaa sax welina muuqaalka laagiidma aadan soo saarin meeshaanaad iska soo il weyn tahay orodoo laabo muuqaalka laagii soo saar bacdeen waxay tiri aaheelaydii furka markaa u tuurtay tii jaa waa fashilantiyane waa fashilmateene istiriye istaag maagt ilaan gabadhii shaqaalaha aa dhexda u taagan dhexdaa u taagnaata muxumee albaabkiiba waa u qufulan yahay kadib intays dhinacii albaabka uu jira u carartay saa albaabkiiba waa ku qufulan yahay iga fur walaalay albaabka iga fur ani guri leen raadinaay maxaa qaldan unbay bilowday saa gabadhii juuq uma dhihina tii haddaad tilaabo ii soo qaadiday tiri meedkaaga aa inta laga qaada aniga le ifasax wallaahi aniga shirqool ma wadan kan ma wadan naayaa inaad dhimishintid ood shirqool iigu imaatay shaka kuma jiraa inay tiri tiiyaan inta ku haaday oo bannaankii u soo baxay aan halkaa inta geeyay aan ku fadhiistay tiri aasaan waa dilaa haddaan iri ilaa naag ma seersan wax ka xoog badan meed gabadhii inay noqoto wax yaraa uga dhineed uurmay ninka u leedahay masakaraadaa say noqee ilaa wixii tiri markaasaa wax kusoo abuurmaayeen xaaladdu say noqee adaaba sheegaysidba halkaanay ilaan markii biibiyo wixii ahaayeene ay waxay tiri meed camal neeftiyaab ka soo fuqooyday tiyaa iriyay tiri yalla cideeda usoo sheeg aasaa ninkii inta wacay aan iriyay tiri kaala meedkaaga iga jiido allah ooma markaad ilaheedaad ogeed maxaa macquul maahan maxay gurigaaga ka soo doontay ma iga aaminaysiina tiri isagii aa gurigii anoo iigu dhex xiran tahay iigu imaaday tiina waalidkeedii adduunkii ay isku soo jeesay gurigeedana idinma geynaayi order raadsaday tiri gabadhiini waa meed iyadoo meeda anaa meesha uga soo tegay isagina waxaa yidhi horeyaa kaala meedkaaga meeshaan ka jiido isagii inta waceen oo wuxuu yidhi dhegaysta cid gurigayga hal tilaabo u qaadi karto haba yaraatee ma jirto ma loo qaadi kara tilaabo yaa guriga geeya gabadha jafo yiri gaarigiisii soo qaatay waa qaaday isbitaalu ula carare naasho waaba isuuxeydee isbitaalka dhexdii ani waa baqay waxaa isiri amay kow tiraahe waa aan wacay waa uu iga qabo waa ila ani waa iyo xanaaqsan yahe wiil walaalkayaan taleefonta qabad siiyey in adeerkayaan iri wac waa uu wacay waa inama qabtaa gabadhuye dhiig badan aa ka baxooyo
وواي ليك بحده ليك أنا أركي بجوري إني بكبر لعوض ضبع واي ليك بحده سحنا لو درجين قبلنا شقارة هنا واي شق تأيد على إني عكلية إني عز كجرع ضبع مركان أنا ساعنا كقولك أنت أنا غفر يستن أنت أصلاً بواي كجرع أنا أكتر أكو جوابني مير ما بقى بي أنا وابك دول الصحية تي درس كفرم إيش أنا قاعد جسنا مركي حالات مركي قرارات وعبس الطواق القشة إلى اللي يقول جوابني عركته واي بحده جوري جودي هذا درس كيو دن جوري إني جبي كصورة ناقل إلى قبائل ما تعرفي ترى كم موال ناقتي ناقل إلى قبو جرجي ذي أطمان مذاك ليك تدرس كي أنا ما يصعب تومين ولا ناقل ولا شيء دهن وهي جرجي أكاس أدونت ناقت أنا عرية ترى يا سن سنتي إذا مركل إيسو شعر إن إيسو سعد حد ما إهين ما أنت جرجي ما تميت كذي نكيا جيت أذوق نكيس بتاعه ناقت لا قال علمي هلا جسوا حق على رأي تيرة ولا جسوا حق أنا قصدي أنا كبقو أم بالله الله مبلاي كودك الميسيا صوت داده أيضا هذا إيه إماتي هذا هو يا وحي ترنايا هذا كل هذا لو سدقن ولا هذا هو يقصو قانا إريت رنكين وبرايو أم بك بقاه وايو الميسيا نكا كصوت داعه إلا وانين بري أدري هو يا قبل كيكا إماتي وايو هو يا هذا وحي وإماتي وحاليري ندي وحي ديه ناك تأركتي أنا قد حيث كو أنك سينينا بعدين أيضا هو إنت إيه إماتي أسجن إسبتال ناكتي كل جرو أنا جيسو دولين جرجي بياك فرع توريو ب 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 درس كيا يقولون وحكو قادين المي يحافظي إن دلنيارني توجو إلا نيك نوف كوي مد بعيري دولي ب أيقعد توريو دي كل نقطة ولا قحي هاي وحكي تريها بين سخن الحين تجاري إيه كنت هذا اللي جبريو كم دعوة كري كيرة كيرة كم في عنا المي هذا وصار نقاقة يي وابحنا وجري هاي ذي هبريرتيد أو إسكابنان oo ayada iyo hal gabar oo heydo u shaqeynaysa ay ku nool yiino ilmeed dhan qurbey jiraane kali ilmaas ay u kireysay in markay hooyadood u imaadaan aan la geeyeytir oo xafad kala halkii aan muddo joogne asagii hooyo way u shaqto oo ku qancay wado yiri asagii muddo kadib isbitaalkii oo naagtii kala soo baxay gurigeedii uu ku celiyay ka bacdina sidii anagii oo noogu imaade afku furtay maxaa u dishay horan kuugu diga aniga ma hooyo way ka gar heshay dhageysay tir walaalo wiilkaygii oo dhageyso anigu gardarra ma aqaan kowsarnaag tamay la raadsad soo id gurigeed u miiman qofkii gurigaada kuugu maad waa meed ninkii inta lagu kacay aa waxa la yiraahdaa naagta in aan dilno ya ama in aan gabadh dheena noo furtid waa ku duuleena ma naagtayda dilaydin far naagtii saas ugu taagto yiri ani ayada nin iyo waxaan isla noqeynaa kiisa naagtayda saacid u fiiri karta male gabadhaana ayada u tagtay ayadii lama hadlo juuq uma yira isbitaalkiisu uga soo bixiyay bartii ugu wardanbeys wariyaa in ku daalinin ciddeedii wixii aan ku gaareen in naagta ama la furo ama aniga in maadaama naagtan aan dilay la ifuro furi maayo yiri abaheelaydii fududaatay ayadii aba taaganba ha aniga ciddeeda ku raayahay naagtaadu waa idish oo maxaad ka doonta naagta naagta waxaan ka doona kaliya sida ay kuugu labisato inaad soo barto balaayo ku labisatay edab darad ka doontay ayadoo dhar jeexan wada soo aragaad isleedniya naaga sanadkan lama aamine يا بلاي دوباني صاحب ادي ايدي يا ماشي لو فوري ايدي هدي لا فوري اني غورغي سيدي علاتينا لوغا سو رباي غوري عصب يا حافظ عصب ايانا لا دجيي او هيلو غورغي سي ايو سو فريستي شان قل يكو او حيتري سيدي نا لوغو كريي اني دلايد هورتا اي بخي دلايدا تاهي المي يا دشي ناكتي يا دشي ما كروناتي mab ogeyn mir maba lahayn aan ba iska soo jar si markii loo fiiriyana aniga waa aan ka garleeyahay oo naagto ida gurigeygii igu imaatay adigu yaan war kugu daalinine ehelkaygii ayaa markii dambe gabadhiidhiikeeda bixiyeen waa loo tagay waa la raali geliyay markii dadkii inta israali geliyeen dhiig la kala qaatay oo gabadhiina de loo faatixay oo yiraahdaa guri islaamey tagtay oo xaaladii degtay aan naagtii waxaa loogu aqliyay naaya ninka soo cisho alaabti wuxuu yiri fargeeto kaama rabe meesha la aaday la aad intaad ka fiicnaayd oo ka caafimaad qaabayd oo cuddada ka bixidna bilkaaga igu leedahay waayo ayagaaba dhahayn ba ama taas la furo ama teenan la furo ayadoo go'aankii la qaatay asagu bataatan ba furiin marimin taas la furo yiri reerkayga furima ugu dambeyntii ayadii sidii lagu furmaho ayadii marka waxay istiri maadaama sheekadii degtay la israali galiyay dadkii maadaama dad isku qabiil la leeyihiin sheekadii oo dhan
مال إسلا فريستي يعني فاتحة لك لقاطي لعقل بحيي لعقتي حتى نكي قاب بحيي لكن وحيو قد يقرير كييني بحيين أذورا لقرين إيو فاتحة لك لقاطي حالي رنايان ننكا ناكت ساون قرح بذباني سان ويراتي ناكت كدول قاد ننكي كوالاتي وحان الفيري أنا كو قورا يا مركا ناك ناك إذب لي أخلاق لي لي يكينسو أنا كو قورا بلاي كو قوري دو إيري تري تي أن أنا وقور سداد بطنتي تو أدي يقور دي كوسر لينا ساي نقوني هالكاسة لغو هايها وقدم بين تي ناك دم بمؤوسن قور سن هادا أنا أساق إيا إسقبنو نولشين وكال أرك وقوري إجار كأها وكبحن وقوري أن أنا قو ملك ولينا هاي أيا لينا هاي إلمي هي ونوكرين أساق سفر دي سيوسك آدا ما أنت دان أعني لهذا لايو هادو ناك قور سدا لعلنا I don't care أنك هاي كلمة أنجلية تركوسر ما أنت هدوني كي جنا جوسدو نحذين تو أمريكا كويت وأمريكا أوليد وسقف كجورج تريد واسكو بوقيد واسترس كجورج عاي وجورج كويت كلا راد دو جوسدو إن على قبس تدار لي كرتا سبراس سدهلا نكيجا أنا جا إنك استون ظروف كجوسدي ظروفها إنك جسوا شيء كي بن عندي أنا أسكو إسلا سومرني ما أنت gurigi booskii la isiiyay dahabkeygan inta suuq geeyay wada gaday ku dhistay ayaa kiradi iga soo dhacda bil walba marka ii soo dhacdana suuqan inta tagaan dahab soo gata marka nolosha wixii u baahanta sabar dulqaad adkaysi iyo si xasilan ina reerkaaga u dhaqatid gurigaaga ku ekaa wadii lagu guursado iyo hadii aad adigu gabar islaameed ka daba gashidba hadii aamin yar tahay idab lahaa hadii aamin weyn tahay idab lahaa oo gabadha ninkan uu guursaday adiga ninka kaama dul qaadine oo de asaga jidka ka raadsade dul qaado oo idab gurigaaga kula haa ogowna wax walba loo sabro guusheeda imireeda waa la gurta qof walba oo ku dulmiyana asaga ayaa dulmigaasi aqeeran ka shalayha hooyadii asaga dhashay gurigeena bil walba waa ay ku soo dagataa hooyo ma aan waxaan aheyn ima tira agteeda maanta boqoradan ka ah oodka subaga adduunka ee gobolka iga keenta sida ii jacshaan maray kartid walaalihii sidoo kale dadka yaani ninkaaga cidihiisa kirha dhin ka xadhin hadii aad nuxnuxdooda shuxshuxdooda aragtid ha la qaad qaadin waayo hadaa la qaad qaadid qiimahaaga meeshaas ku dhimanayo waxaa loo baahanyahay karti iyo dulqaad inaad reerkaaga ku dhaqatid aniga maanta inaan guuleystay ayaan aaminsanahay ilmahaygi waa ii koreen waxba ii barteen ninkaygi waa ila nool yahay naag dambe ma guursan hadduu guursadana dahabkaygan faraq u dhigaa haytir waalidii waxay tiri wareer dambe laguma sheegin inuu ka dambeeyey gabi ahaanba qisadii kowsarliina halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo gabdhaha dhahaya faarax looma sabro faarax aqiiran waa ka saa gurigiisii fadhiya marka ogaada in guurku uu u baahan yahay dulqaad iyo sabar weliga iyo allahaana naag warkeeda ha qaadan hooyada iyo dadka kugu dhow kariya la tasho gabi ahaanba qisadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo meesha hadda iska soo iskooba dheer tahay oo aan jeeladii malawax isku dubanaysid oo cashada karsanaysid laabo muuqaal kala iisaar baabuurka haddaad weysid oo aad leedahay eey ayaan qisadeedan dhagaysaa laagtaas oo hilmaamay laabo muuqaal kala iisaar halkaas aan jeclaa inaan gebi ahaanba qisadii kowsar kusoo gebagebeeyo gabadhii suudka gaday ayaa qisada noogu xigi doonto suudka ay ninkeedu uu ninkeedu habeenka ay aqal galayaan uu ku labisanayo ayay ayadu gaday dahab ay ayadu laheyd ayay inta suuq geysay ayay suud ninkii ay la aqal gali laheyd ay ugu soo gaday muxuu abaalkeeda ka dhigay qisadaas ayaa noogu xigi doonto kaasoo weliba ahaa macalinkeedii jaamacadda ay jeclaate halkaasaan jeclaa qisadii kusar inaan kusoo gabagabeeyo qisadaas ayaa noogu xigi doonto haddii lacal ay hal qiso kasoo hormarto oo la talin ah waxaan rajaynayaa inaad gabadhaas tali soo sii doontiin haddii kalena talan soo diyaari doona gebi ahaan batan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa ii nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.